kaptanka xulka degmada qardho martigeliyasha koobka iyo guuleystayaasha galabta ay la jooga cabdirashiid soo dhow galabta halkan guul baa ka gaadheen dhigina waaciye hali eber bay dabcan ciyaarta ku soo dhamaatay dareenka guushaasa gaadheen bismillahi raxmaan raxiim horta waan salaamayaa waan dhowahay aad aad baa ugu dhowahay dareen guusha dareenkay lama soo koobi karo waayo waa dareen farxadeed maadaama dhalinyarteeda iyo ciyaartooda degmada xilka aan la qaybsanayo farxadan aan gaarnay three faceskii kubadda loo wada ciyaaraya inaan badinay inaan barreeji galno inaga guul darayso firstiga faceka ugu weyn salaam aan qaadanay maadaama saddex dhibeed ka qaadanay gruubkeena aan hogaaminayno oo nahay hogaamiyaasha gruubka group one degmadeena ee degmada qardho aad baan ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay waana dhowahay sidoo kale afar dhibcoodina haysataanin ma ku qanacsantiin runtii ciyaartii hore bareej aan galnay kubadda markaan soo dhexgalayna wax walbaa ka filo marna bareej aan galaysaan marna guul baa raadinaysaan saasay tahay tii horena saan ugu qanacsanay baa tanna guusha ilaahay naga siiyey qadarkii ku dhacday aad baan ugu qanacsannahay taas xul aan isleenahay waa kamaymay ma jirto sababtoo ah xulalka oo dhan wartigeliyaasha maadaama nahay qof walba saan usoo dhaweynaa magaaladan ugu soo dhaweynay baan usoo dhaweynayna garoonkan ugu soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa aan kubad fiican soo bandhigno sida hadda aan kubadda ugu wanaagsan ugu soo bandhignay aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa aan ka faa'idaysanayo degmada nala ciyaarayso iyo waacyo iyagoona kubad wanaagsan ay soo bandhigeen mar walba waxaan rajaynaa gruubkii maadaama nagula jiraan kubadday soo bandhigeena aad baan ugu mahad celinayaa ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank Barafo si fudud oo dib yar uga dhex gooso tigid shirkadaha socdaalka ee gobolada dalka hadii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka ku qor oo ku baad magaca Barafo la soo deg oo ku shubo moobilkaaga wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka xidig 2000 afargeys